السلام عليكم وقيبت لبادة برنامجكي wiilwaal coofka ayaa uu kor u taagay waxa uu isula ekaaday barqaba oo dhufaana lagu sii dhex daayay inta uu miciyihii soofaystay qooqna la galongolay goob alla goobtii la isaga hor yimaadaba libin ayaa uu kala laabtay col kastuu hogaamiyaana guul iyo gacmo buuxa ayaa uu la soo noqday arlada ayaa uu hamila-aan u taxaashay hiyigana waxa uu gashaday geyigaba inuu ka dhowro nin caqliyo garasho la mida amaba ku soo dhowaan kara nin raganimo sheegtay iyo isagu xiire ayaa ay ahaayeen yacni isku meel laguma arkaynin dhab wuxuu u rumaysnaa mahmaahdii ahayd qoore xero kuma heshiiso magacaas dheer iyo haybadaas wuxuu huwanaadaba soddongu ayaa uu baarka ka jaray xoog iyo garashana waa uu isbiday nin walibana bannaanka ayaa uu ka maray maalintii dambe isagoo cirifka degmada soo jeediyowgii ugu maqan oo guutooyinka talka soo weerara kaga gaashaaman ayaa mid dhambaalbaas wadaa soo ag joogsaday bariidin gaaban kadibna waxa uu ku yidhi xirsow garaad faarax eebba ha u naxariisto adigana ha kaa samirsiiyo geeridiis aabbihii ayaa uu u sheegay taasna aad ayaa uu uga tiiraanyooday waxayse naxdintii ugu darnayd markii loo sheegay inuunu aabbihii baas u dhiman laakiinse uu bir u dhintay yacnii inaanu cudur u dhiman laakiinse la dilay madaxa ayaa uu foorariyey cabbaar kadibna waxa uu dhambaalwadihii ka toyday ama uu ka dalbaday ciddii garaadka dishay iyo wixii uu u eersaday inuu u sheego haddaba sidan ayaa ay wax u dhaceen nin la odhan jiray khayra shirwac iyo garaadka ayaa eed lahaan jiray waxa aanu ka taban jiray in badan oo uu tolka wax u qaybiyey inuu isaga ka eexday cadaaladdarro gooni ugu dhacday ayaa maankii ka qaaday kolkaas buu dhagar ku tashaday dhiiggii garaadka ayaa u hilaacay waxa aabuu naftiisa ku qanciyey inuu garaadka dilo madaxtinimadana uu isagu la wareego hoosaale meel la yidhaahdo iyadoo oo la degan yahay geedkii shirkana lagu dhan yahay garaad faaraxna fadhiyo ayaa uu khayra meel ka soo muuqday waa la wada dhugtay isaga iyo kaalkiisii weynaa oo uu dhexda haysto waa uu soo dhowaaday nabad ma sheegteen iyo maxaa la ysugu warramay isaga oo aan odhan ayaa uu shirkii gabay ku bilaabay waxaana laga qabtay qadaar ma laba oo meel qotomo oo rag wada quuto khayrow aduuniin ka qatanow qaadan kari maayo oo isaga oo aan erey kale ku darin warankii uu gacanta midig ku haystay garaad faarax wadnaha kaga xabaalay isla markiiba isla goobtii waxaa isna hoota halgaad ah saabka kala helay nin geedka fadhiyey oo ay garaadka xigaalo dhow ay ahaayeen khayro shirwac kolkii ay naftu ka sii baxaysay halkii uu ka tawxiidsan lahaa waxa uu ku alaladay qalay oo ka qaday oo uu ula jeeday boqornimadii aan garaad faarax ka dilay ee aan islahaa soo meer oo adigu shafeecso rag kale ayaa ay gacanta u gashay anna waan ka qaday laba qabri oo aan kala fogeyn ayaa galabnimadii khayre iyo garaadkii lagu aasay oo looga yimaaday dhambaalwaduhu warka geerida kasakow farriin kale ayaa uu wiilwaal u siday odayaashii tolka ayaa marba haddii uu isagu dhaxalka garaadnimo leeyahay waxa ay u soo fareen halkii uu degmadu ku tiil inuu degdeg u yimaado si loo caleemo saaro wiilwaal tale ayaa ku caddaatay laba arrimood ayaa iskumar la soo gudboonaatay waxa uu og yahay kana digniin helay col mahiigaan oo reerahooda dhowaan ku soo duuli doona karinta uu ragga ku haysta haddii uu banneeyana tolka ayaa uu ciidankaasi cidlo ka heli doonaa nin kale uu caabigiisa uu ku halleeyana uma muuqdo midda kale waa garoo xeerka ayaa ahaa haddii uu nin madaxii geeriyoodo midka mutaysiga ule inuu si degdega duubka boqornimo madaxa loogu xidho ceeb aan dusha loo ridan karin ayaa ay ahayd maalinna allaha ka dhigee tol aan lahayn madax kala hagto oo waxna u qaybisa waxa uu isweydiiyey ma waxaa jirta cid aan adiga ahayn oo garaadnimada hawaysan karta jawaabtu waa maya ma cid baa kugula murmi karta iyana waa maya cabbaar haddii uu naftiisa la tashanay ayaa uu go'aan gaaray waxa uu ku tashaday maalintaas la joogay inuusan waxba ku degdegin degmada ee uu colka soo socda u tooghayo tolkana uu ka caabiyo dhambaalwadihii oo jawaabtii sugaya ayaa uu yeedhay waxaanu u dhiibay maradiisii khayliga ahayd ee degmadu oo dhan ay ku taqiin markaas buu ku yidhi maradaydan qaad oo kolkii aad shirka geyso geedka ha lagu fidiyo dabadeedna iyada ha la caleemo saaro caanana ha lagu shubo hana loo dabaaldego aniga oo idinla jooga ayuunba ay la mid tahaye waa la yeelay waxayse noqotay xaajo ugub oo aan cidi ugu horrayn wixii garaadada iyo ugaasyadu soomaalidu ay tiro lahaayeen keligiis ayaa ay u suuro gashay haddii khayladii loo dabaaldegay kadib wiilwaalkiina garaad faarax waxa uu noqday garaad xirsi garaad faarax muxuu la soo bixi doonaa muxuu noqon doonaa anshigiisii waxay ma iska beddeli doonaan base dhaqankiisii hore ayaa uu ku wadi doonaa
su'aalahaasina waxa ay ka mid ahaayeen kuwii maalintaa dadkii goobjoog ahaa ay isweydiinayeen. marka ay wariyayaashu doonayaan inay muujiyaan sidii wiilwaal u ahaa murtidhuuxaan halseegin, waxa ay soo qaataan sheekooyinka soo socda ee isaga loo tiiriyo kuna saabsan sidii uu u guursaday qaar ka mida dumarkii uu qabay. waxaa la yidhi isagoo xujow danle ayaa uu maalin maalmaha ka mida awr qalay, dabadeedna waxa uu yeedhay degmadii u telin jiray raggii joogay qaar ka mida. markaas buu ku yidhi, nin waliba waa inuu ii keenay cadka uu rag isku raacay. sidii uu nin waliba mar ula soo boodayay xubinaan intii uu garaadku maskaxda ku hayey ayaa markii dambe oday ragga ku jiray hunguri u keenay. wiilwaal baa kolkaas yaabay oo ku yidhi, war adigu maad garanayaa kuu sheegay? haddii uu yidhaahdo anigaa gartay, waxaa malaha uu ka baqay inuu ku xujoobo oo dhegta dhiigga loo daro. sidaa daraaddeed buu ugu jawaabay, garaadoo gabar aan dhalay baa ii sheegtay. wiilwaal baa gabadhii u bogay, waxa uu ku maleeyey inay caqli dooran leedahay. kolkaas buu toyday bal inay guurgal tahay in kale. waxaa loo sheegay inay guurgal tahay, hase yeeshee ay nin u doonan tahay, loona ballansan yahay in dayata soo aadan loo dhiso. isla markiiba waxa uu guddoomiyey inay gabadh garaad noqoto. ninkii ay u doonanaydna 10 sac ayaa uu ku aamusiiyey, kaasoo isna isku qaatay inuu yahay mid ayaan badan. sidaas ayaa uu wiilwaal kula aqalgalay timiro. kii laga meershayna waxa uu naftiisa ku maaweeliyey 2 meeriis ee gabayga ah. waxaanuu yidhi, garaadkii hadduu timiro helay uu ku taamayeye, aniguna haddaan 10 sac helay waa la ii teliyey. sheekooyinka kale laga soo wariyey waxaa ka mid a sheeko la yidhaahdo awrtii baxsatay iyo dahabo. maalin kale isagoo awr baxsatay baadi goob ugu jira oo raq iyo raatoona cid u sheegtay uu la'yahay, waxa uu ku soo baxay adhi meel daaqayey. dabadeedna waxa uu abbaaray inantii la joogtay oo bartamo adhiga xadhig ku soo haysay. faraskii uu ku joogay ayaa uu soo ag joojiyey, dabadeedna waa uu nabadeeyey. waxa aanuu ku yidhi, gabaree wax awroo baadiya ma aragtay? waxa aanay ku tidhi, indha kama qaadin, ha yeeshee bal aan maleeyey mid dabala ima ku jiray. waxa uu ku yidhi, haa. markaas bay ku tidhi, mid ilaa ima ku jiray. waxaanuu ku jawaabay, haa. markaas bay tidhi, haddaba raadkoodii unbaan arkay, ruuxdoodii ma arage. dhinacaas qorraxdhaca ka baadi goob. sidii ay kula talisay ayaa uu yeelay. galabnimadii halkii ay farta ugu fiiqday ayaa uu ugu tegey, iyagoo si wacan geedaha luqumaha ugula jira oo si wacan u daaqaya. karkii awrtu markii uu ka dhacay ayaa uu hadalkii gabadhu ku soo duxay. habeenkii meel dhexe ayaa uu iska seexday. barqadii uu la kulmay barqadeedii ayaa uu isla meeshii ugu yimid, iyadoo aad mooddo iyada iyo adhigu inaysan halkii shalay ka dhaqaaqin. markii la isnabadeeyey kadib ayaa uu weydiiyey, gabaray awrka dabada la sidee baad ku garatay? waxa aanay ku tidhi, awrtu kolka ay saalaynayso saynta ayaa ay ku kala firdhisaa, kaaguse meel keliyaata ayaa uu tuulayey, oo sidaas baan ku gartay inay ka maqan tahay sayntii uu wax ku saydhin lahaa. wuu ku celiyey oo haddana waxa uu weydiiyey, waa tahaye midka isha la sidee baad ku garatay? waxa aanay ku tidhi, geed kasta uu ku soo hagaago dhinac keliyaata ayaa uu ka daaqayey, oo sida awrta kale dhinac kale uma gudbaynin. sidaas baanan ku gartay inuu 2 indhood mid la'yahay. markaas ayaa uu wiilwaal gabadhaas u qiray inay tahay qof qorshe iyo garaad leh, welibana ku darsatay milka lagu xusho. waxaanuu isla goobtii ku go'aansaday inuu carruurtiisa mooye nin kale wiil iyo gabar midna u xambaarin. sidaas ayaanuu ku guursaday dahabaduula oo gadaashii noqotay dumarkii uu qabay tii ugu caansanayd uguna magaca dheerayd. halkaas aynoogu jooga barnaamijkeennii ayn ka soo xiganaynay buugga sheekooyinka Soomaaliyeed ee uu qoray Axmed Faarax Cali Idaaja. intayn barnaamij kale ku kulmayno, wassalaamu calaykum.